dan yaris xilqaamtay oo ku nool dalka Norway ayaa waxay deeq lacageed ay soo direen xaruurta agoomaha ay ku jirta xarunta Kalmo ee ku taala magaalada Borno ee xarunta gobolka Awdal iyadoo waqti haadir tan xarunta Kalmo ee lagu xanaaneeyo xaruurta agoomaha ay u baahan tahay in gacan qabto deeqdan lacagtan ayaa waxa wakiilka ah Xuseen Miisaan oo kamida dhalinyarada ku nool Soomaaliland gaar ahaan ka soo jeeda gobolada galbeedka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horeyntii waxa halkaas ka hadashay wasiir oo kamida mas'uuliyiinta ugu sareysa xarunta Kalmo ayaa waxay si weyn uga mahadcelisay cid walba oo deeqdan gacan ka qaadatay tirada imka joogta waa 109 intii waa weynid iskooladii ku maqan tahay intana way idin muuqdaan marka waxaan leenahay ku soo dhawaada waxa runtiini waxaan ku soo dhaweynaynaa waliba culayska saarayna gudoomiyaha cusub insha Allah inuu nala jaan qaado oo ogaado hadii Ilaahay yidhaahdo Xuseen Miisaan oo wakiil ka ah deeqdan ay soo direen dhalinyarada ku nool dalka Norway iyagu ballan qaaday in bil walba ay soo diri doonaan qadarka lacagta ay imika ay soo direen ayaa waxa uu ku dheeraaday dhalinyarada reer Norway ee deeq soo gaarsiiyay Kalmo waanu mahadcelinayaa waxaan u sheegayaa in ku sifoobeen xadiiskii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam calayhi ee ahaa aniga iyo qofka abuunka kafaalad qaaday sanad isku makan baan noqonaynaa marka dhalinyarada waan mahadcelinayaa muqannan bay soo ugu horeysay weyna joogteen doonaan dhalinyarada kala daawanaysana waxaan leeyahay lagu daydo waa agoonta minisuuliyadda inagana saaran tahay aad badan maasintii Imaam Xaaji Axmed Miisaan oo sagna munaasabadan deeqda lagu wareejinayay xarunta Kalmo ka soo qayb galay ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa waxa weeyaan in oo kulanka maraa saar ku cusnaayo cusbaanow yidintood la xiriirdaan waa in dawladda lagu xiraa agoonta waa in warbixinta intaas aan anigu ku ogaa inta de wax maanta soo dirtay soo xasuustayna waaba in nama yar oo taksiilo u badan oo dhibaatada waxa arkay goorna wax soo diri jiray iyagana aad baan mahadnaa oo u celinayaa gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga wadan mudane Axmed Muumin Said oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa tilmaamay iyadoona runtii hanan wax kaalma ka hayn ama dowladda ama meelo joogyadii waaweynaa hay'adii caalamiga caawinaya iyo kuna wax badankeedii oo ku noolaa jeeb kooban ku noolaa runtii waxaan ka dalban lahayn baro saabka inuu isagu imika dadaal badan sameeyo mas-uuliyadda halkaa taalla waa mas-uuliyad ugu dambeyntii baro saabka gobolka Awdal mudane Maxamuud Cali Saleeban Ramaa oo deeqdaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahadceliyay dhalinyaradii soo dirtay deeqda sidoo kale waxa uu fariin u diray muhiimadda weyn ee ay dayrto inoo ugu fadhido awgeed ayaanu maanta halkan u joognaa inaan ka soo qayb galno xafladan indhaha iyagana ku aragno una mahadcelino dhalinyarada isu tagtay ee garatay baahida ay u qabaan ama xasanaad ha u noqoto ama waxay iska sii horeysiinayaanba ha u noqotee oo qof waliba meesha uu socda ay tahay runtii aakhiro wixii uu sii geystay wanaagina ay tahay berrito mid aan fixi doonta $750 ugu deeqay agoomahan yaryar ee halka fadhiya runtii waxaan indhahaygana waan ku aragnaa kuwaas maanta deeqdan aanu isugu nimi bixinayaa ee $750 bil walba iyo kuwa horeba u bixin jirayba dhammaan horta marka hore waa u mahadnaqaynaa